waxaanu wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaan baa ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dagaaladii ugu xoogganaa oo ka socda duleedka magaalada Desi iyo TPLF oo sheegtay inay muhiimad weyn saarayaan inay gacanta ku dhigaan Desi, waa maxayse sababta ay muhiimadda u saarayaan? Sidoo kale TPLF oo sheegatay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalada ka socda Dibaak, iyagoo haatan ku wajahan magaalada Dabet, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda Debrisebit, Chicho iyo Nefismachu. Waxaa kaloon ku soo qaadanaynaa barnaamijka Itoobiya oo sameysanaysa Facebook, Twitter iyo social media iyada iska leedahay oo Itoobiya u gaara. Maxaase ku kalifay? Waxaa kaloon ku soo qaadanaynaa barnaamijka xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo xaqiijiyey in ciidanka Eritrea mar kale soo galeen oo ka dagaalamayaan gudaha dalka Itoobiya, iyo Maraykanka oo cunaqabatayn saaray saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Eritrea. Qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waa hagaag, waa salaasa, waana 24-ka bisha Ogost sanadka 2021. Aynu ku bilowna barnaamijkeenne, dagaaladii ugu xoogganaa ayaa ka socda deegaanada Debrisebit, Chichow iyo Nefismachu. Waxaa la sheegay markaasi dagaaladaasi in ay yihiin qaar sii xoogaysanaya oo markaa 3 toddobaad ee ugu dambeysayba markaasi uu dagaalkaasi yahay qaar jilbaha la isku aastay, iyadoo ciidamadii TPLF ta ee markaasi dagaalka ku qaaday magaalada Dabritaabuur ee markaasi ku wajahnaa inay qabsadeen magaalada Gondar ay markaasi la kulmeen xanibaad iyo jidgooyo weyn, iyadoo markaasi dagaaladii ugu xoogganaa ee markaasi TPLF tu ay jab badan kala kulmaan ay tahay oo dib looga soo celiyey magaalada Dabritaabuur, kadibna Nefismachu haddana laga qabsaday dagaaladii ugu xoogganaa ilaa shalay waxay galabtii wuxuu ka socday magaalada Gaashiina duleedkeeda. Waxaa la sheegayaa dagaaladii ugu xoogganaa haatan in la hor fadhiyo oo ka dhacayaan magaalada Debrisebit iyo Chichow, halkaasi oo markaasi la sheegay in jilibka la isku aastay oo markaasi ay TPLF tuna sheegtay markaa inay dagaalo xooggan halkaa ka gashay oo markaasi ay iska caabin samaysay, kadibna halkaasi ay ku wajahantay inay qabsadaan, dib u qabsadaan magaalada Nefismachu. Haddaba iyadoo dagaaladaasi socdaan ayaa haddana TPLF tu dhinacyada kale furimaha kale waxay ka sheeganaysaa inay horumar weyn ka gaadhay oo guulihii ugu balbalaadna ay haatan soo hoysay. Gaar ahaan waxa ay sheegayaan magaalada Desi ayaa haatan ay ku taamaysaa TPLF tu inay qabsadaan, iyagoo magaalada Desi sheegay inay muhiimad weyn u leedahay markaasi kooxda TPLF ta. Dagaalo xooggan ayaa la sheegayaa inay ka socdaan duleedka magaalada Desi, iyadoo oo horaantii wiigan markaasi ay sheegaysay markaa warbaahinta ciidanka Itoobiya in ciidankii TPLF dib loo celiyey oo laga qabsaday magaalada Mersa. Laakiin haatan waxay sheegayaan warbaahinta TPLF oo ay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya markaasi in ay gacanta ku hayaan Mersa, sida oo kale haatanna ay ku wajahan yihiin oo inay doonayaan inay qabsadaan magaalada Desi. Waxaana la sheegayaa haatan in ay aad u danaynayso TPLF magaalada Desi inay qabsadaan. Markii hore waxay doonayeen inay Gondar qabsadaan, laakiin haatan waxa ay ka doorbideen inay magaalada Desi gacanta ku dhigaan. Waa maxay sababta ay Desi u doonayaan inay qabsadaan ay muhiimadda u saarayaan? Waxaa la sheegay magaalada Desi inay tahay magaalada istaraatiijiya, oo gaar ahaan haddii ay TPLF u suurto gasho inay qabsadaan magaalada Desi, taasi waxay u sahlaysaa baa layidhi markaasi, oo si fudud ay u qabsanaysaa deegaanada ay ka mid tahay Oromia Special Zone iyo Amhara North Shiwe Zone, loo dhulkaasi oo markaasi ay yihiin deegaanadii ay ku dagaalameen Oromada iyo Amxaaradu bilihii March iyo April ee sanadkan ku jirnay 2021. Markaa kooxda TPLF waxay ogtahay haddii ay Desi qabsadaan markaa inay dhulkii Oromada iyo Amxaarada ku dagaalantay ay markaa gelayaan, halkan ay ka helayaan xoogag fara badan oo markaa ciidamo Oromo ah oo markaasi cadaawad u qaba Amxaarada oo markaa ku soo biiri doona kooxda TPLF. Markaasaa darteed si ay ciidan badan halkaa uga hesho ayaa la yidhi ayay u danaynayaan inay qabsadaan magaalada Desi, kadibna uga sii gudbaan Oromia Special Zone iyo Amhara North Shiwe Zone, kadibna xadka Amhaarada iyo Oromada qabsadaan. Sidoo kale TPLF waxay danaynaysaa in halkaas kaga xidhmaan kooxda iyaguna Oromada ah ee jabhada OLF oo markaasi ay gaashaan buur noqdeen, haatan ay wada dagaalamayaan. Sidaa darteed si ay cududooda halkaasi ka mideeyaan ayay doonayaan. Dagaaladii ugu xoogganaa ayaana haatan ka socda duleedka magaalada Desi, waa dagaaladii ugu qadhaadhaa. Waxaana dadka
siyaasada indhaydhay ay leeyihiin dagaalada si fudud ku qabsan mayso magaalada Desi TPLF tu waxaana ka gali doona marka hawl fara badan waayo ciidan badan oo difaaca oo Itoobiya leedahay ayaa dhulkaasi jooga ayay sheegayaan waagaag dhinaca kale warbaahinta TPLF tu waxa kale oo ay guulo badan ka sheeganayaan magaalada Dibak Dibak ayay sheegeen haatan inay gacanta ku dhigeen oo ayagu hayaan TPLF tu waxaana sheegeen markaasi oo warbaahinta Tigray ay sheegaysaa inay ka sii gudbayaan haatan magaalada Dibak oo ay ku wajahan yihiin oo ku ruqaansadeen magaalada Jaarka la Dibak ee loo yaqaano Dabet magaalada ayay sheegeen TPLF tu haatan inay weerar xoogan ku qaaday oo markaasi ay doonayso inay magaaladaasina qabsadaan iyagoo markaasi ku soo wajahan dhinaca Gondar oo marka magaalada Dibak ku jirta 90 km oo marka dhinaca Waqooyi ayay ka xigtaa marka Gondar magaalada Dibak saadirtay waxa la sheegay haatan inay ku sii wajahan yihiin oo ay markaasi hadhow qabsan doonaan magaalada Gondar laakiin haatan waxa sheegeen magaalada Dabet inay haystaan waa hagaag dhinaca kale ciidanka dawladdu iyaguna waxay sheeganayaan guulo fara badan iyadoo markaasi ay qoomiyadda amxaarad sheeganayso inay haatan iska caabin ay ku sameeyeen ciidanka Itoobiya iyo ciidanka qoomiyadda amxaaradu oo haatan dhulkii oo amxaarada ay ka qabsadeen ay haatan dib u soo cosheedeen waxaana guusha ka sheeganayaan iyagu inay qab dib ugu celiyeen TPLF iyo Dabri Taboor iyo Nifaas Majiid dhulkaasi ay ka qabsadeen waagaag dhinaca kale waxa jira Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay sameysanayso Facebook Twitter iyo social media iyada ay iska leedahay oo Itoobiya gaar ah dawladda Itoobiya ayaa khaatib billahi ka istaagtay warbaahinta markaasi social media ay iska leeyihiin reer galbeedku ay ka midka yihiin marka Facebook Twitterka iyo aalada Zoomka waxaana ay sheegeen markaasi wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay caradii ay ka qaadeen markaasi social media reer galbeedku ay maamulaan saadarteed waxay sheegeen in ay haatan sameysanayso Itoobiya social media platform iyada oo gaar ah oo markaasi ay Facebook iyo Twitter iyo Zoomta wax oo dhan oo marka qaar ay iska leedahay Itoobiya oo marka ay maamusho waxaana sheegeen hadda kadib inaan Itoobiya aanay la isticmaali doonin oo aanay muhiimadda saarin waxay reer galbeedku leeyihiin maadaama ay sheegeen in ay reer galbeedku dacaayadooda iyo propaganda iyo waxay yiraahdeen marka burburinta ay ku hayaan Itoobiya ay sii xoogaysanayso marka waxay yiraahdeen siyaasadda Itoobiyana ay doonayaan inay baabiyaan waxay go'aan ku gaadhay Itoobiya in waxa ay wadamada reer galbeedka Mareykanka iyo reer Yurub leeyihiin saacadda laga bilaabo xagga social media ay joojinayso oo iska isticmaal oo ay sameysanayso Itoobiya markaasi social media u gaar ah waagaag xoogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa isaguna xaqiijiyay ciidanka Eritrea inay mar kale galeen oo ay dib ugu soo noqdeen dalka Itoobiya iyagoo la dagaalamaya marka jabhada TPLF Uncle Brickham ayaa sheegay markaasi oo xaqiijiyay in haatan ay marka ciidanka Eritrea lagu arkay oo ka dhex dagaalamaya Itoobiya gaar ahaan deegaanka markaasi ay ka mid yihiin deegaanada Tigreega ee galbeedka Tigreega iyo marka deegaanada Amxaarada sida ay ku soo qaadanay barnaamijyadeenni hore ee marka wiigii ku jirnay horaantiisii waxaaynu sheegnay marka in ay ciidanka Eritrea ay ka soo galeen dhinaca qoomiyadda Canfarta ee marka ay ka mid tahay magaalada Birahale magaaladaasi ay la sheegay marka ciidamo badan oo Eritrea lagu soo daabulay iyada oo la doonayo TPLF oo qabsatay 4 deegaan oo ku yaala Canfarta oo markaas ay ka mid tahay Yelaworida iyo Guliina iyo marka laba deegaan oo kale oo dhulka ay xoog ku haysato oo laga saari kari waayay ayaa la doonayaa marka in haatan laga saaro daba ciidamadaas ayaa la sheegay in lagu soo daadgureeyay kadibna marka daba kooxii TPLF tu waa kuwii ka hortagay marka dagaal xoogan ilaa ay haatan dagaalkaas uu socdo waa deegaanka Birhaale ciidamada Eritrean ayaa halkaas ka dagaalamaya la yidhi hadaba sidoo kale marka waxa ay sheegeen Mareykanka ku dhawaaqeen in ay saraakiil ka tirsan ciidanka Eritrea oo ciidanka Eritrea hoggaaminaya ay cunqabatay saareen oo ku dhawaaqeen haatan loo qabatay saarayaan iyagoo ku eedeeyay marka inay dadka Tigreega xasuuq baan u geysteen kufsi badanna markaasi lagu eedeynayo waagaag barnaamijkani falaqaynta siyaasadda caalamka intaas uu ku dhan yahay tan iyo kulantideena dambe nabadgelyo.